السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحي نوص عدي ان احلى الهدو ليرتي فاديشنك لابد صاروه رانوك قادم اما كوحي انو ايجي نهمركا بطو صارانو تصالي اشي هرد بس عدو حبيت برولة من انشال ايجي نهو برولة اين ايجي نهو سيبر وحي نكوف الله ان اما كوحي لين ليت صاران ان is bring the tension T newton is directly proportional to its extension x centimeter when the tension is 150 newton. واحنا ليهي مركا spring حوق لو استعماله حوق gas and spring لو استعماله يا distance كلا كلا بشين اي directly proportional وهدي حوق بدن لا استعماله distance فر بدن بلا شيء يا اي كلا بحسة هدي حوق غير لا استعماله اي ربي كلا بحسة مركا force كي يا واحد directly proportional لو قلنا distance كي كلا بحسة بس هسوي مركا waxaan leenay t newton xoog weyn noo qaadanay agsan waxaan u qaadanayna intay fidisay baasho kala baxsay agsan jiga weyn u qaadanayna hadda waxaan leenay marka tension ku yahay 15 newton extension ku noqon doonaa 6 cm buu noqonayaa su'aashu u horeysay inuu weydiiyo a ween waxaan noqonaysa marka fine a formula for t in terms of x waxaan leenay doonay relationship between t and x wuxuu yidhi t da loo qoray in terms of x marka la leeyahay t da in terms of x loo qoray x by independent variable key oo t da waxa ku xirantahay kolbo waxaanu qaadanay maxay ay naga istaqaadnay t da ku xirantahay saas loo jeedaa adoon way waxaan sameynayna select t aan hore u soo sameynay baynu sameynayna insha Allah v da maxalayna yidhi v da waxa la leeyahay calculate the tension when extension is 15 cm okay marka waxa soo qaadanayna hadaba eeda ugu horeyn waxaan qornay relationship-ka oo relationship-ka sidee baynu qornaa waxaanu leenahay t waxay directly proportional to x t waxay directly proportional tahay x oo marka t kordho x uu kordho marka x uu kordho t duna way kordhaysaa maxaa dhacaya dabadeedna then hadaynu leenahay t waxay directly proportional to x ta then t maxay leegtaa k times x baynu leenahay seenu xaq qorba ku soo qaadanay wadaada k times x baynu leenahay relationship ka qorno ka jawaab ha a b in video marka calculate the tension when extension is 50 cm b dan soo qaadanayna waxa xag hore la inagu sii oo la ina yiri marka tension ku 50 xoog aan la isticmaalayo marka 50 noqdo extension ka inta kala baxsan waa 60 cm baa marka waxaan raana t is equal to 150 t waxay noqonaysaa maxay 150 x oo aynu u qaadanay extension kuna waxay noqonaysaa maxay 6 cm bay noqonaysaa maxaa marka hore aan sameynayna k bayn la soo baxaynaa marka k la soo baxno si dhigir bayn la soo baxno waxay naga maqan marka okay maxaa haysanaa waxaan haysanaa t equal kx bayn haysanaa t da maxaynu ku bedelanaa halka 150 bil t da ku bedelanaa k na ma haysano x da maxaynu ku bedelanaa 6 cm bayn ku bedelanayna mar dan waxay noo soo baxaya dhinac 6 bayn u qaybin doonaa 150 divided by 6 equal k 6k divided by 6 dhinac 6 bayn 6 u qaybin waxay noo soo baxaya boqol iyo konton bayn u qaybinayna lix waxay ugu dhow laba u siiya waxa weeye 12 hadaa 3 waxa kale waa 15 waxaan soo dhana boqol ilaa marka loo qaybiyo boqol iyo konton marka lix loo qaybiyo waa 25 equal maxay k raal ilma k da maxaa haysanaa 25 baa haysanaa muxuu relationship-keenu ahaa t equal kx waxaan odhanayaa therefore t equal k k da waa maxay 25 times x maxaa dhacaya do marka ma garanaysaa marka extension-ku kordho xooguna u shaniyaa xoogu u badanayaa isaguna u shaniyaa laakiin jeer buu libnaamayaa isaguna ka saas noqonaysaa haddaba inaba inta haysana maxaa layna yidhi marka waxaa layna weydiiyey calculate extension is 6 cm calculate the tension baa la weydiiyey when extension is 5 cm haa inaga maqan t di baa layna weydiiyey maxaa haysana x t waxaan haysanaa 15 cm bayn haysanaa maxaynu ku helnaa hadda t is equal to 25
تايمز 15 ممكن اجلس طالب ال 15 كوب بدل هنا 15 من كوب بدل هنا 1 5 15 5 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
population is the right new thing way. And problems we believe in, like in the core form car. And all the cinema can still in a see you. And the proportionality if a cinema car called the snow, a little donor. Shakala man, the Nahagar on Shakal Sorgan, like in Kawaii, or to construct a problem related to direct variation. In this cannot borrow direct variation, Kosai Sui. Hadam Hano or Demaka, a latest thing by Nogoran, exercise 5 Punoia. لبس قالوا سيف يعني وصل شقيه مقص الله قسم ما في لبس قالوا وين بندون الله يسين إن شاء الله دي رأيهم كانوا سيف ودنا عشر كم هذا سيف يعني بقول كسم الأرض قال عشر كم ضاوضي من قرن صغير عشر دي هرب ضاون واحد قلت أنا عشر كسب بلاو أو اللي سمعوا كسب بلاو ينقابك واستعمال يروح على يوتيوب كذا محمد ما تسكوا شيء شيء بروبوشن أنا ريد كوكر waxa ku soo baxay 10 dii doobmay doob ku soo baxay subscribe si yar cheers keen raa shaabo si 10 subeed minno notification ku soo galo wa maxamed cali aanan leh assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.